والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وفتحي بكاعو ودل إيدي بدبا إذن كالسلامة سأمدر جبوتي وحا سلامة يا عاقل إسماعيل وحا سلامة يا إتابا غليل وحا سلامة يا دولة دمان بسلامة يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وركيو بحر دادا إساقيو بقشدي سن راديو إنا بكاعو هل لغدقست وقايلة دان وبدبادة قران وديلوين ودعدوين جوكتا maanta oo 27kii June tahay oo 34 jirsanay aniga maanta inaan ilaaho ciid wanaagsan iguma haboona waayo ciidanka dabaaldegaya ama dabaaldega lagu sugayo de waa ka fuad maanta mas'uul ku xiran waa ka qaar kale oo badan xaq darro lagu eriyay ciidanka ah waa kuwa ciidanka candada dhulka ku hayo marka iguma haboona maanta inaan ilaaho ciid wanaagsan taamarkan ka gudbo deeqi ciiso dhur oo iyadana ciidanka kamid waa taa iyadii ilmaheedii la kala laalaadiyay aqilow maanta naguma haboona ciid wanaagsan inaan ku nilaaho laakiin weer baa noo xidhan weer baad noo xidhay adigayna falaadhu kugu gudantahay hadiid marka aan siday balantu ahayd waxaan ku bilaabayaa marka gadijeladii Cumar gadijeladii Cumar Allah uu naxariisto waa shahiid gacan ka xaq daran baa dishay oo booliska maleeshiyaadka uu magafay hoggaanka u hayo wiilka yar falka afoosha xun la wixii loogu la kacay ambasa oo ku mutaystay in lagu dhagroobo wax cadaalada iyo wax garsoora midna idinkama hayno qaranka isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u taaganahay u heelanahay waa cadaalad iyo garsoor dhaba iyo gacan ku dhiglayaashii oo cadaalada horkeentaan intii baad ka gaabiseen adiguna cadaalad darida ayaad u xaqlisay anaguna waxaan ku leenahay xal ma haysid xilka wareeji aqal Ismaaciil ummada reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa mar walba gadiijeladii Cumar maqashaan faatixada Umar waa shahiid gacanka xaq daran baad ishi anigana waxa igu waajib aqal Ismaaciil oo maalin walba dhawaaqayga maqasho inaan ku iraaho halkee xaalka gadiije aad uga gaabisay xaguu samaraya maxaad soo uga gaabsatay waayo dadkii aad kitaab baalaha u jartay buu kamid yahay wax waloo dhaca fal xunoo dhaca dhib kasta oo ummada reer Jabuuti loo geysto adaa mas'uuliyadeeda qaaday oo Ilaahay hortii anaa qaaday iinta Ilaahay ka sokeysa waana kugu hoos ciilanaho kugu hoos dulmanahay taamarkan ka gudbo sidii baad u haysataan Fuad Yuusuf Cali sidii baad ugu dhagantii sidii buu gabood idinku xiran yahay sidii baad maxkamadaha u geynaysiin sidii baad isku daba wareegaysiin waxa aad raadinaysiin lama garanayno gar eexo ayaad mar walba diyaar u tahay 80kiina qarkaadu saaran tahay maad Ilaahay ka baqdid oo inaan ka yara miskiinka saaxiibal ciyaalka iska soo deys shalay markaad doonanayseen in Itoobiya ka soo qaadanayseen naftiisa idinkala cararay wax walba uu samayn karayay laakiin muxuu ka doorbiday inuu naftiisa badbaadsado idinka tago intuu dhibaato geysan lahaa maantana waxaad ku waraahaysaa aqal Ismaaciil oo waa aad leedahay yaa ka mas'uul ah haddaan soo dayno inaanu dhibaato geysan aqal xumada aad meesha la fadhideed la soo yuurarto taaba kamida shalay markaad doonatay ee isagoo kaa tagay ee aanan wax alla wuxuu dhiba jiray iska socday yaa ka mas'uula miyaa tiri markaad soo qaadanaysay mise mas'uulkiisii baad raadisay sawdiga intaad soo qaadatay 19 SDS-ta ku haysta kadibna gabaad bustaha u dhigay kaniifka ku xidhay yaad kala tashatay taa yaad kala tashatay dee Fuad dagar qabe maaha terorista maaha tuug maaha isagaa dulman ood xaqiisi haysatiin isagaa dulman oo baadil u xiran isagaa dulman ood cudud ugu faantood inankaad adeerka u tahay ee wiib uga eexad ambadiid ambadoon kelmata alxaq walow kan mur maanta inaad ku waraahdo tiraaho haddii la sii daayo yaa ka mas'uula waxaas ma aqli ba waa nin dhan oo laba xidiglaa oo baylood oo ciidamada cirka ah ninka aad maanta doonaysa mas-uuliyadiisa shalay maxaad ku aamintay soo wadani dhalada ma aha maanta wixii aad geysateen baa idinka dhexsan qarayade cabsi waxa la yidhi kii galayna maba oga gashigu amaahday gashiga aad amaahateen aad gasheen maba arkaysiin laakiin isagaa idin muuqda oo doonaysa inaad dambi u samaysid dee taa lagama yeelayo taa kama yeelayno Fuad baan doonaynaa Fuad baan dibadda u taaganahay adigana waxaan ku leenahay nadaaf haddaad soo dayso iyo haddaad haysato kuwii ku yidhaah mar walba nadaaf baan nahay waayo waxba kama soo naasa caddaatay waxaan xumaanahay inuu haddeed kaa soo socday ma jirto taa ogow ku seexo oo ku soo toos waayo madaxweyne
aan dalkiisa iyo dadkiisaba u heelanayn oo ka danaysanaya ayaa tahay. Kasaad imika leeda ayaa mas-uul ka ah fu-aad. Waa maxay waxaasi? Fu-aad isagaa mas-uul oo aabba ah, see mas-uul looga noqoni? Waa qarankii ku dhashay ciiddiisii buu joogay. Shalay markaad ciisheen ayuu ka cararay dhibtiinuu iskaga kiin tegay. Maalintii wuu karayay wax kastuu samayn karayay fu-aad. Laakiin waa nin isku filan oo isku kalsoon oo dhabdariyo dhiig buu nacay. Waa kii idinka dhaqaaqay. Hadda ood wax waloo bini aadan aan lagu samayn aad kula kacdeena, yaa ka mas-uula baad leedihin? Ilaahay baa ka mas-uula. Fu-aad qabiil maahe, waa qaran. Qarannimuuna halkaa ugu xidhaya, idinkuna qabiil baad isku bahaysateen. Markaa runta kuu sheego, adiga inakaad u adeerka tahay ee wihiib iyo sakariyo weyrax, qabiil baad isku bahaysateen. Laakiin fu-aad waa qaran dee, qaran baana guuleysan caaqil aan badiidan badan. Fu-aad baan kaa rabnaa, dhallinta baadilka ku xidhan oo dhan baan kaa rabnaa. Adiga oo naga tagana waan diyaar baanu nahay. Nadaaf waxba nooma haysiin, isdabagalo siyaaca orda nadaaf. Ha, xal ma haysid xilka wareeji. Deeqa ciise duhur baad weli haysatiin. Yarti yareeday hooyada ahayd iyo caruurteedii baad kala qaadeen. Kala kalkaal, kala kalkaal. Markaasaad imika leedin galoonkaan kuu biirinayna, darajad baan ku siinayna, waan ku xaalayna. Shalay markaad saa u galayseenid intaad soo qaadateen iyadoo sujuuddii u taagan bilaashalmad cawrad ah aad hef soo siisateen, taasi maxay ahayd? Maanta galoonkaad maanta la dooni, shalay maxay ku weyday? Waxaa soo falxumaa idintaa liya ceebade, xaalna idinkaba rabto. Xaqeeda Ilaahay baa siin. Fu-aad iyo deeqa Rabbi baa u helin, xaq baa u helin, shicib weynaha reer Jibuuti baa u helin. Taa ku talagala. Fu-aad iyo deeqa annaga madaxaynuu saaran yihiin, iyo kuwa kale xidhan dee eed baadilka ku haysataan, eed xaqdarada ku haysataan. Marka waad ceebaysan tihiine waxba hawo meeraysan caaqilow. Mar walbaba markay dhiil la dhacdaad inaan kaaga dirtaa liibaan oo tiraa dhulkaa soo kabashkabashle. Shalay buu dhex kabashkabashleynaya buldhuqo. Maantuu tani dhex bushuq dhabanaya. War yaa iska fadhiiso liibaano, wax warkaaga qaadaya, wax warkaaga guraya meesha ma jiri. Fadhiiso oo danahaaga raaco. Marka caaqil Ismaaciil xeeriyo fandhaal way kala dhaceen. Talo waa marad garan weydiiyo marad gaari weydo. Maanta ma gaadhaysid. Shalay markay gacantaada ku jirta waad garan weyday. Waa idin lahaa dareeska iga dhiga, waa idin lahaa idaaya, waa idin lahaa dhibtaabay haysata. Waa idinkii ismahadiyey. Maanta aad taladii gaari laadihiin oo qarankii Jibuuti oo dhani kacay xumaantii nin la arko layni bartayna, waxaad doonaysanaa dhulka kabashkabash ku martiin. Iska socdo, waad khashifantihiin. Iscasil, isdheg, gabood bustaha u qaadaado. Haddaad damiir iyo dadnimo leedahay, haddii kale annagaa ku geynayna gabooda kula xisaabtamayna. Xaakinka lagu soo fariisin doonana waa wihiib iyo deeq, waa fu-aad iyo deeqa. Ragga xukumi doona wihiib iyo weyrax waa deeqa iyo fu-aad. Iyagaa xukunka loo dhiibi. Waa waxaad ka heshaan inaan dadku soo ahaan maayo gal ma aho, dadku wada guri maayo, wadiyo waayaa jiri. Haddaad idinku ismahadiseenood Ilaahay ilowdeen, de waa laydinku xisaabsan. Taa markaan ka gudbo inaan kalaad haysatiin, fu-aad Idris Xalloyta. Fu-aad Idris Xalloyta gabood baad bandu ku geyseen dibo. Laakiin sheekadan idinka dhacaya, ninka barkad la yidhaahee gaardiyaanka Saafoorriyes, sertifikadii uu soo goostay iyo lacagtii noqotay dawadiisii uu yidhi tunkaa layga feeray 15 kud waa laga qaaday. Fu-aad Idris Xalloyta sheekadii waa dhammaynaa layidhi, miiska booliiska lagu kala qaatay, haddana dibo buu xidhaye. Maxay waxaasi ka dhigan tahay? Ma ii sheegi kartiin? Mise maxay ahayd Fu-aad Idris Xalloyta? Fu-aad Idris Xalloyta ma wax ka daba hadlaad weydeen? Ma wuxuu hadlaad weydeen dawaanogahay qoomiyadda uu kasoo jeeda inay dulliga dugsadaan oy qurun yihiin? Taasi naguma cusba. Laakiin cadaaladdu uu maaragtay ay jaamic dhago uu ka dhigtay maqaaxi isagu leeyahay ee haddana la leeyahay aan Cabdilaahi Cabdibaa haysta magafa ayna ka yaray afareed haysta magafe muxuu ku haystaa? Magafe ma ninkaga boorka jooga ayuu amray booliska ah? Magafe ma maxkamaddu idinla joogay? Dee waan ogahay magafe waxba kama qado. Inaan kaa yaree booliiska lagu bixiyey 15 kun lacagtii sertifikaat medikaalka uu ku soo goostay ninka gaardiyaankee barkhad iyo lacagtii dawadiisa laga qaaday ee haddana la geeyay gabaad maxay ka dhigan tahay? Ma ii sheegi kartiin? Arrinkaa ma iga dhici kartiin? Dee waa qabyaaladii oo qayaxan Maxamed Daahir Abaarow Saafoorriye sadaad moodde inaad adigu yeelatay, adoo shalay dhulka yimiday yeelan maysid, waa lagula xisaabtami.
أنا وأسينا أسي دجال ليو فؤاد إدريس حلوي تجبوتو تاني دي بوهيان دي بوغرك نهاركا بوليس بوليس أرحل طبعا كي كونال في كاكبين سرتفيت كمديكال لك عوكي دايلي لك عو وغارديانا يقبايو تهيئيه تو لك عوينكي كاكبيني هيني طبعا كي كونال فيه لك عو ونونتين قبل هين غارديانا يوارسيتانا برختيان وحاجد قبك له وحاجد سنان بيحته ودير فؤاد إدريس حلوي تقبوت بيانا ما سيمبولك إن تارجاني فردين تاي نون لكت كاك مغرين نون مليكي هاي بارو بري كل ساكو بارو بري نون مليكي ديبالي تاه جبوتي حدال غرق يميت امريكالي تري تهي اني سيني انك تنتونو توقي ده سيني سرا عفرفاقنا نو إيا مراو دي فؤاد إدريس حلوي تي markii la garamay ee 15kii ku laga qaatay haddana gabood baa la geeyay aawe ku wiilahaa oo anaga dadkan matelna qoomiyada cafareed baan matela ee maratay farahoogan leefleefay shukran iyo yibuuto ugrak moobin awde de waka haddana cabdillaahi cabdiye ma gafay suratay ayay sheekada leeyihiin maxamed daahir abaarow de markuu cabdillaahi cabdi adi kula soo hadlayuu kulaha waan ku xiray de abdullahi abdi ragbu dhalay lagu la xisaabtami bari ma gafe isaga dhilkiisa horu buuxsamay laakiin in booliska lagu kala qaatay 15kii kun lacagti certificate iyo lacagti dawada laga qaaday farxaan idris xalaytan ni sheegaya isagoo laga qaaday oo la heshiyo xaalkii la dhameeyay maanta uu gabood maratay ugu jiro dibo cadaaladdaasi maxay tahay waliba ni sources la wuxuu xiran yahay waa laga bixiy arrinkaas uu iska dhamaan uu dhamaan aaqil ismaaciil wakaasi ogow ogow ila markhaatiyoon baan ka dhigaynaa waxba kama qaban kartid ma gafeena waxaan u sheegayaa hadaad arrinka ku lug leedahay oo gacan ku leedahay waa wax soo bixi doona inanka ayre miskiinka inamadaad la daa eed kolba inay yar qaadanayse adiga lagu saaray madaxa de waxa aad madaxa lagu saaray waa waxaad fal ku leedahay maxamed daahir abaarka jooga safaris wareyso wareyso de ila adiga u xiray komisariyad iyo kulli adiga wada xukumo amarkaaga ayaa cid walba lagu qaaday ninka magti laga qaaday 15kii kun certificate laga qaaday dawadii laga qaaday haddana bustii loo dhigay gabood shaqada yar baa la doonayaa in laga eriyo de laga eriyo ilaahay baa jiro jooga dadkan irsiqooga ilaahay baa haya halkay ku dhasheen way joogaan wayna ka baxayaan arrin kale oo fool xun baa dhacday waxa dhacday in maanta markii aqalku uu galayay meesha salaanta uu ku qaadanayay baale presidentialka fiidiyoga daawan doontiin waxa dhacday in maaragtay baabuurkii markuu soo baxayay oo hawshii dhameystay uu u socday maison de bebelka inuu flowerkii dhigo ayaa fiidiyogaad ka arki doontiin aniga waxba ma qariyo wixii aan keenaba halkaan ka ayaad ka arki doontiin ayaa waxa dhacday maanta maaragtay protokoolkiisii iyo security-giisu uu khalkhalsanaa waxa sababayna aanu ma garanayo waxa dhacday markii uu soo baxayay ayaa waxa dhacday gaarigi colonelka NJR ee Marvin Gay Maxamed Jaamac kaale ka qaadalay gaarigi itinerarki de inuu madaxweynuhu itinerarka Maxamed Jaamac daba qaatu ahaayo daba socdo Maxamed Jaamac wuxuu ka dhaxbaxay baale presidentialka halkaas uu ku baxay wuxuu ku baxay Bellevue buu ku baxay si halka looga tago aanay toolay maison de bebelki askartuna halkaasii joogtay jeerto ay and wadada yaalin ay la sugay madaxweynuhu inuu soo maro wax dhacay anigu ma aqaanay madaxweynuhu markuu maxamed jaamac gaarigi qaatay uu hor kacay madaxweynaha waad arki doontiin baabuurkii inta la joojiyay dib loo soo celiyay dusha sara la maray albaabka dambe laga baxay venice buu ka soo wareegay madaxweynuhu venice na escortna ma joogin waxna ma joogin karta korrena ma joogi waxa sababu itinerarka u bedelay u daba kici waayay maxamed jaamac isaga la weydiinta aqalku wuxuu ka sisay wuxuu ka sindhiray anagu waan joognay waliba waxa hadlayay baabuurkaaga eenay toolay raadiyoga maartay baabuurka JMC 14 dhawaaqiisa waan maqleynay inay maanta mashquul hashkada idin gashay waxay hashkadu idin ku gasheed ku kala yaacdeen daaimil abad saabad u kala yaacaysiin ilaahay baan la keen dhaafin anagu de markaa raadiyo buka ameesha way taagnaayeen fiidiyogiina way soo tuusay way soo tuureen saakadii horena presidentska waan idin tusi doonaa iyadoo maran ayaa anagu presidentska sidaa u dhex mushaaxnay bale presidentialka saasan u dhex soconoon eegayney haddaa waxaan tusaynaa waxaan mar walba ku tusaynaa awoodda raadiyo buka halka ay ka taagantahay jabuuti maanta
inay dadka radio bukaaca 99.9 radio bukaaca maanta dadku aaminsan yihiin, diyaarna u yihiin inay dalkooga kaa dhacsadaan. Waa ka hadday hashkadii ku heshay, waa nagaa keenay kabash kabash. Way darki doontiin maxamed jaamac oo rooraya, aaway diriyihii security chef de security rapproche aw haguu jiray. Maxaa dhacay diriye? Kamaanda diriye, maxaad ku foognayd? Maxaad ku foognayd? Maxaad ku falnayd? Waka eta baralel baa idin tidhi ha ka daba geynin, dib ha usoo noqdo halkan mariya. Waxaa soo korash maariya quruna waan la soconaa anag, waana daawan doontii videoga. Wayna ka saareen, laakiin anagu markiiba waan haysanaa, waan helnay biyadana alfidio dixiin halkaana ka daawada ceebta dhacday. Inta uu madaxweynuhu taagnaa, markuu maxamed jaamac gaadhigii fuulay ilaan itinaraarka, waa inuu madaxweynuhu maxamed jaamac daba socdee waxba ma daba tegina, dariiq kale iska maray. Halkan iga soo celiya buu yidhi, maa qaada malah faalkaa kuu sheegay madax caaqil Ismaaciil, ma faalkaa saaka kuu sheegay ku yidhi halkaa marin. Wax badan baa jiree, waa iska soo bixi doonaan baabuurka JMC 14 raadiyogiisana waan dhegaysanaynaa anagu, ma maqlayni. Waxaa soo dhan baan haynaa, waxaa soo ceeb aan haynaa, waxaa soo foolxuma iyo fawaaxishaan haynaa. Wakaas halkaasaad kaga bax waad arki doontii kolada arki doonta caaqil Ismaaciil magaaladii oo lagu dhan oo lagu qoray iyo jeedhaan free fuad meel kastay ku qorantahay, taana ku quusa ku qargoosa dalkii waad arkaysaa inaan lagu rabin. Iyo jeedhaan free fuad meel walbay ku qorantahay, free fuad, free fuad, free fuad, free deeqa. Waka waad arki doonta free fuad agtaada waharamuus waxa lagu qoray. Marka maxaa meeshan ku yaala barqaad cagta baqa arariye, imikaad dowdahay isbiree isbarey baan ku dhaa anagu kuma rabnay. Waxa kaloo ceebi ka soo yeedhay kaamti, waxaa jira dekree la saxeexay 30 September 2004. Dekreega waxaa loo saxeexay in dawooyinka waddanka imanaya oo dhan kaamti laga iibsado, farmasiyada waddanka oo dhan parafarmasi farmasi oo dhan inay kaamti ka iibsadaan dawooyinka. Waxa weeyaan bijeegii 2019 wuxuu ahaa 1,804,400,473,962,000 francs le budget de 2019 pour le CAM. Waka le budget de 2020 wa 1,824,402,494 francs. Wa 1,804,400,409,499 faran. Lacag 2 milyar ku dhow ayuu kaam ku leeyahay sanad walba 2019 iyo 2020. Dee awal haybado jaamac bay dee daba fadhiday, daaha ugu jirtay u digtaynaysay, hadda way soo baneedhay, way soo baxday. Haybado baraca iskeentay, haybado markay baraca iskeentay waxay tidhi eenay tolay waa in aan dawooyinka anagu mas-uul ka noqonaa. Gabadh yaroo CNSS-tay dhigatay deeqa la yidhaaho, deeqiya iyadu way ku heshiiyeen, waxay rabtaa deeqa CNSS-ta waxay rabtaa haybada 60% inay dig ka siiso. 40-ka kalena waxa weeyaan waa deeqiya odaygeega iyo inanka ra-iisul wasaaruhu dhalay ee badaandiyada samaystay. Haddadaan idin la hadlayo waxay keeneen deeqa odaygeeda ina rashaad iyo kani uu dhalay ra-iisul wasaaraha iyo buutowgirag moobin testiyo waxay keeneen 54 euroya waa lacag adigu 900 faran oo faranka Jabuutiya u dhiganta ayay keeneen, adu 800 faran ayay keeneen oo testiya oo lagu eego COVID-19 ka caabuqa 19. Waxaasoo lacaga, waxaasoo xoola ah, gabadhaadu dekreegi way ka sarreysaa. Haddana waxay ku kacday inay iyagu soo iibsadaan oonan kaamtaba la marin. Kaamta lamaba marayo annagaa keenanaynaa layidhi haybado, ilan hadiyad baad CNSS-ta u siisay. Haybada CNSS-ta hadiyad baad u siisay, hawshaasaa dhacday, foolxumadaasaa dhacday, wadiga arkaya ceebtaasaa taalla. Marka waxaa kuu sheegaya caaqilow, ceebta iyo ceebo badan oo kale yaalla. Marka gabadhaada aad u siisay meesha hadiyadda, de inaad ka qabato maynahay oo dadka ka qabato oo xoolahan ummadda masaakiinta ay ka dawalaayihiin milyaarada intaa la-eg ay dadka reer Jabuuti biladawo ka yihiin masaakiintu eed maaragtay ay ku kadeedeen eed ku dhibaataysayna xabad asbrooya kala yihiin, de maxaq ilaahayba? Gabadhaadaad u xidhay dekreegii waad arki doontiin,
bijiyaga waad arki doontiin, fiidiyooga waad arki doontiin, maqal iyo muuqaal ayaan lagu idinku daraya. Waxa kaloo jirta shalay banaanbixii inuu wiil yari ku dhaawacmay, banaanbixii Fuad loo sameeyey iyo maaragtay EOJ down inuu wiil yar oo reer Jibuuti ku dhaawacmay, Cabdilla Aadan la yidhaaho Cadaawe Cabdilaahi, inan kaa yar baa dhaawacmay, waa inan yaro waa dhalinyarada yaryar ee 18 ilaa 19 ah ayaa wejiga lagaga dhuftay xabad. Fiidiyoogaad ka arki doontiin yarkii yaraa dhiigga iyo dhabdaradaabaa taallo, caruurtayadii sidaabaa loo laynayaa, sidaabaa loogu tumanayaa, sidaabaa loo galay oo naxariis loo lahayn jaandaarankaana dilay yarkaa yar oo dhaawacay. Markaa xabad bay dadkii la boobayaa, rasaas bay la boobayaa. Waa mudaaharaad nabadaysan, xabad maysidan, gumuc maysidan, rasaas maysidan, raygoodee cabirayaan xaq bay u leeyihiin. Waa disheen inankii yaraade, waa dhaawac dhakhtarku yaalla xalay markii ugu dambeysay. Maydinkaa daweyn, maydinkaa dabiibi, maydinkaa maaratay toole buulayn, waxala wixii aad layseen qallada yaalinay sakaraad ku yihiin, shaqadiina maahe. Wataaste foolxumadaasaa noo taalla, waxaanaan ku odhanayn ciid wanaagsan. Kaabaa dhiiggiisi noo yaalla, qaal kaloo dhaawaca qallada noo yaalla, haliyeeyadii baa ku xidhan gabood, ood musqulaha u quudheen. Markaa xageydka xaguu jiraadee ciid wanaagsan taad naga sugaysa annaga, adiguun isdhagayso isku camirte, annaguse shaqo kuguma lihin. Taa markaan ka baxo bisha 22-keedii Isniintii Juin, waxaa dhacday diyaarad la yidhaaho medical car Turki ayaa Jibuuti timiday. Medical car Turki waxay qaaday Colonel Wacays hooyadii amaagan damaagan ayay qaaday oo u timiday. Dabadu kuna wuxuu leeyahay waa idinkii lahaa, laakiin kuwiina waa la qaadaa, kuwiina waa la qaadaa, kuwiinu dhakhtar way helaan, kuwiinu daryeel caafimaad way helaan, kuwiinu dabiib iyo dawo waad la raadisiin. Colonel Wacays saaka ma joogo salaantii, waan arkayin ma joogin baan u malayn saaka. Marka waxaan kuu sheegayaa Colonel Wacays, diyaaradda intaa leh kharashka uu ku bixiyo waa xoolihii umadda reer Jibuuti, askarta lacagtii uu ka goosanayay maa masaakiinta ee gardakoodka oo bijada leh taama. Dee haba la soo daweeyo hooyada, anagu kama xubin, laakiin kuwa daryeel iyo dawo u baahanna eed ku daawateen ay qaarkood aakhira ku tageen, allaha u naxariiste. Xabiiba Cabdilaahi Balbalaaf iyo Wacays markay joogta xabiiba wadan iyo dee dhulka ku dhalatay. Wacays adeer buu ku daaqayaa daadaa noo keenay inaa cawla daaq, halka warbu ka yimid dama uu cawsha baacsanayay. Maantana xoolihii dalka ayaad gacanta kaga rideen adiyo weyrax, ilan adeer baad u tihiin, ceebtiinii dawataa. Isaguna medical care diyaarad la yidhaaho oo 40 milyan ilaa 25 milyan kusoo fadhiisatuu hooyadii ku qaaday Turkiga ku geeyey, maanta yaa jiifa? Fuad Ilkacsaa jiifa, Faadma Mansuur baa jiifta. Waxaa jiifo kale odaygii muxuu ahaayey Qarshiile, odnaanaab iyo dayday ka dhigteen. Waxaasoo dhan reer Jibuuti maaha, dawo uma baahna, Turkiga lama keeni karo, mise kuwiinoon baa daryeelkiiyo diyaaradda xaq u leh in lasoo dhoofiyo? Kuwa dadku ma mudnaa, wadanigu dhaladkii ma mudnaa? Dee wataa caaqil, amaagan damaagan halkaasuu ka baxay, amaagan damaagan xoolihii aad u xalaalaysay ee reer Jibuuti dee Turkigu ku geeyay hooyadii. Diyaarad special care la yidhaaho medical care Turki yaa timiday. Diyaaradaasi ugu yaraan 20 milyan bay kusoo kacdaa, 20na way ku noqotaa. Xoolaha intaa la'eg, dadka yagii way ka cawlan yihiin, dadka yagii dabiib iyo dawo way kalaayihiin, dadka yagii silic iyo saxariir bay u dhinteen. Markaasaad annaga in cawla daaqod xagga hor ka keentay oo camaagan damaagan ah aad tidhi saad doonta gardakoodka ka yeel adiyo weyrax, ilaa adiyo weyrax baa waddanka u taliye. Laakiin taladii way idinka wareegtay, way caan wareegtay, dee waad soconaysiin haddii Ilaahay yidhaah. Waana laydinkula xisaabsan haddii ammaanada la hayo, waa laydinkula xisaabtami haddii ammaanada la hayo, ceebta iyo foolxumadaasaa socota. Waxaa kaloo soo yeedhay idaacaddii oo khatar ku sugan, hawa idaacaddii adiga beenta kuu fidinaysay ee beenta iyo barbagandada kuu sameynaysay weeyaan idaacaddii. Ninka direktaarka la yidhaah Suleymaan Maxamed Xareed iyo kontaabelkiisa Siciid Dhabar Hufane dig bay waxalbi ka siiyeen, waxba ma yaalaan meesha, wax allaaliyo wax yaalaay ma jiro, shaqaalihii bri male, waxba male, aryaroogoogii ma jiro, gacantaa laysla helay. Idaacaddii khatar bay ku jirtaa, khatar bay ku sugan tahay. Waxaa dhacday berigii ay joogtay Sucaad 4 bilood oo aryareeye bixisay, iyo weliba dadka mushahaarkoogu 70 kun ka hooseeyo waxay u heshay
toole deeq raashina ay uga soo heshay munabigays bay uga soo qaaday minister solidaritega taageerada isgargaarka ayaa uga soo heshay ka keentay. Waxa kale oo igu maqalay ee deedeegu inay 5 milyan sanadkii siiso v o a iyo b b c inay lacag soo shubaan. Waxaasoo lacaga halkuu geeyey director Suleymaan Maxamed Xareed. Taas weeyaan ta laga yaaban yahay. Markaas weliba muxuu samaynayaa? Shaqaalihii buu kala qaadayaa qolada montaashka iyo qolada journalistka briimkooda 40,000 ilaa 50,000 wuu siinayaa. Kuwii kale adeegyadii kalena wuu takooray, faran ma siinayo. Laakiin wuxuu ilowsan yahay meesha inay shaqadu madaxa Ilaami Jays ku xiran tahay dee. Taasuu ilowsan yahay directorka muxuu ahaa magaciisii Suleymaan. Taasuu ilowsan yahay uuna warba u hayn in maaragtay shaqadu ay isku xiran tahay. Waxaa kaloo dhacday inuu kiraystay baabuur Nissan Patrol ah ood ka arki doontiin fiidiyooga. Sawirka kontaabelka aad arkaysiin, sawirka directorka aad arkaysiin, baabuurka Nissan Patrolka uu kiraystay ee familiyaalka ah 160 Desenkant. Nambarku waa 160D50. Bishii imisuu bixiya 600,000 buu bixiya. Walaa bibudna, walaa bidaara, walaa waxba kama gelin. Cadcadaawo ka soo gaay. Aka, weliba waa anteriin ninka waxaa samaynaya la socdayaa. Waa anteriin directorka waxaa samaynaya. Ee dadkii sidaa u dhibaataynaya. Kontaabelkiisu maba joogaba meesha. Dhuluq dhalaq. Halka hor iyo wuxuu ka sii noqonayaa uu ministerka. Radwaan unbuu ku sii socdaa oo ka soo socdaa. Intuu dadkan xal u heli lahaa uu lacagahoogii iyo wuxuuga siin lahaa. Uu eryareega dadka ka maaragtay ka siin lahaa masaakiinta ah ma jirto. Faran lama hayo. Shaqaalihii briimkii covidka 19-ka dadkii loo wada siiyey iyaga shilin lama siin. Faran ma hayaan. Briimyadoodii waxba ma hayaan. Shaqaalaha idaacaddu waa shaqaalaha u lacag yar. Briimka yar baa kobciya. Hadda ninkan maxay ahay Suleymaan Maxamed Xareed waxay u noqonaysaa sanad Julaayda maanta soo socota 2020-ka 2019-kii Julaay baa la magacaabay. Sanadka uu joogo faran aryare muu bixin. Maxay ku dhacday markaa Caaqil Ismaaciil ku kasto meel yimaadaaba muu ka dhaqan de qaadir aan ogeyn oo daara ka dhistay kana maad ku daawan ku kasti maad ku daawan de ma hadli kartidoo de adaa afka baruuriyo ku sito hoostaadi baa laga kacay. Laakiin markaati waan ka dhigana shicinka reer Jabuuti dhagtaan ugu rideyna maqlaan leena waxa saa taagani shaqaalihii idaacadda ee buunbuuninaya baanti iyo barbagaandka iyo waxaan jirin halkan ka sin RTD beenelay de shaqaalaheedii saasay u dulman yihiin masaakiintii qasab beenta ku sheega laga oranayo. Waxa kaloo jira aan doonaya inaan u sheego ninkan maaragtay Cabdikariin Aadan sheero ministri dabijeegada ama ninka kontaabalka inaad noola xisaabtantaan rabnaa. Siciid Dhabar Hufane ninkaasi detuqnimobuu sameeyaa waxa weeyaan waxa kale uu sameeyey oo dhibaatada u weyni waxa weeyaan ee laga wada yaaban yahay SNSS ma bixiyo. Shaqaalihii idaacaddu SNSS iskama daweyn karaan. Lacagti SNSS ma bixinayo. De maxay ku dhacday? Meel walba shaqaalihii Jabuuti SNSS lagama bixinayo. War xagee wax ka khaldan yihiin dee? Sidee wax yihiin dadkani mayna u baahneen meelay iska daweeyaan mise shaqo kuma lihiin idinku waa idinka diyaaradaha kiraysanaya yaacaya. Taasaa jirta. Waxaa kaloo jirta bijee la soo shubay oo Jabuuti Telecom u soo shubtay idaacadda si ay maaratay lacagihii maaratay ee dhayday ugu sameynayaan Jabuuti Telecom. Lacagtaasi halkay martay. Directorkii waxaad weydiin kartaa kontaabelkiis. Weliba directorku muxuu sameeyay nin adeerkii oo jaandaarana oo la tiratay ah oo jandaaraga ka retreteeyo Xasan Migin la yidhaaha ayuu wuxuu ka dhigay chef de centre de surveillance. Shaqaalihiina waa bilaa mushahaar. Istaajaarkii intaasoo sano joogay waa bilaa mushahaar. Xitaa baska waxay ku raacaan ma haystaan shaqaalihii istaajaarka ahaa. Marka maxaad oran maxaad ku hadlaysiin taa iyo waxa iyo foolxumadaas oo dhan baa jirta. Marka waxaan idin leenahay anagu dhibaatada iyo foolxumada diyaar uma nihina. Dadka iyaga waa in loo gurmadaa. Dadka iyaga waa in xaqooga iyo xaalkooga laga maraa. Dadka iyaga dhibaatada lagu hayo waa in laga joojiyaa dhibta aad nagu haysaan. Masaakiinta shaqaalaha ah ee xaqoogiila ee wuxoogiila waa in sida u dhaqsaha badan la siiya. Jabuuti Telecom lacagtii ay soo shubtay ee iidhayda ahaa iidhayda idaacadda ku marinaysay dadkaasi way laayihiin. Lacagtii halkay martay isagaad weydiin. Adeer odaygaas uu keenay oo maaragtay adeerkii uu shaqadii qoro oo la tiratay jaandaarana dadkii kale weli waa balaamshaar waxba ilaayihiin.
waxaasoo dhan maxaad odhanaysiin dee ma jirto lacagi istaajeerkii waa bilaa lacag cid walba waa bilaa lacag ertedeedii ceebtaasaa ka taagan iyo foolxumada dhibaato kalaa jirta oo weliba ka dhex taagan isaga iyo ma aragtayay ministerkiis taa intaanan idiin soo dhaafin dhallinyarada istaajeerka xitaa briimkii male transportka lama siiyo iyagaa isa soo dabiraya xaalkoogana ilaahay baa og ta waxaasaa idaacaddii ka taagan dee caaqil ministerka iyo directeerku waa iskuma fiicna heer wuxuu gaaray directeerku inuuna wasiirka radwaan telefoonada ka qaban radwaan joogsan maaye de ma garanayo mas-uuliyadda iyo maaragtayay xilka siduu u haya anigu ma garanayo wiis ceebeeyey markuu ministerku directeerku ka qaban waayo telefoonka ku maaragtayay ay chef ah chef service entretien oy ilmaadeer yihiin directeerka suleymaan maxamed xareed ayuu u telefoonay yidhi muxuu iga qaban laayahay waa ridicul wallaahi aawe otoritegaagii ministero radwaan ma hadli kartid daafkay baruuriya kaaga buuxaan kulli waa wada qaadiya qarshe saasay wax u gurayaan lama hadli kartidoo daadna waxbaad guraysaa ma de uu kugu dhigaa telefoonka kaamana qabto awoodaad ku eridiidna malihid de ilaan adigii baa waxadayo blackmailing baadadna radwaan ku jirtaay ku kastiba wuu isdhuubayaayo intuu kiishka buuxsan ayuu foororaa de ma kiishka un baa lagu jiri la buuxinayo ee la fororo laba daaraale bankii kaag baan ku yaalay ee idaacaddu lahayd waa ruush faranku ma jiro banki idaacadda ee kaag bank ku yaalay waa ruush baananko dhan kaag bank bay ku yaan kaag banaetabarelto broclamey baa iyadu kala baxdaya cid kale kawa wada ruush shaqaalihii saasaa haysata maxaa kaag banka u geeya hay-adaha dowladda baarankii kale u diiday de eta barelel yaa iskale kumbani kulelihi a oto broclamey halkaasay furatay iyada daaqadaasay soo fadhiisatay waxba kama qada shufto meel walbay fadhiyaan wadankii hawshaasaa ka taagan iyo foolxumada waxaa kaloo jirta oo maaragtayay nin baa jira la yidhaahdo axmed baa la ydhaa ninkaa waxay wax isku yihiin wasiirka xaaskiisa ninkaa ministerkaa qoray shoomeer buu iska ahaan jiray in muddo aba laakiin bonde komondiyada ayaa la saxeexa oo directeer administratiifka ayaa saxeexa bonde komondada ay maaragtay soo codsato directeer administratiifka de la communication ayaa wuxuu saxeexaa boonanka ay marwada uu qabo radwaan ay keento bilaa hadal baa lagu saxeexaa ministerka iyo axmedna hawl fiican baa ka dhaxaysa hawl fiican baa ka dhaxaysa ninkee axmed beri dhoweyd buu guursaday kambeskii buu aroos ku tuntay san valentinegii 2020 axmed in muddo a shoomeer buu ahaa shaqada waxa qoray radwaan xoolaha intaa la egay kambeskii loogu tumanaya xagee laga keenay dee waa boonanka ay maaragtay xaaska radwaan ay directeerkan uu odhanaysa ii saxeex uu isaguna iska saxeexayuu dee baqayo kani la yidhaa directeer administratiifka waxaasoo ceeba iyo waxaasoo boonanka lagama hadlo waxay yihiin lama yaqaano waa la daadguraynaya iyaguna way gurtaana idinkuna gurtaa timid de soomaa waa qaadiya qarshe waa la wada guranaya radwaana ma hadli karo oo waa laga hoos kaco marwadiisii waa miraafaysa yarkaa yare axmed demil disnafki markii radwaan la cayimay baa shaqada la qoray maantana kambeski buu ku tuntay caroos xoolaha kambeski la geeyay xagee laga keenay dadow waa calaamata su-aal de ertadeedii waa bilaamushahaar shaqaalihii waa bilaamushahaar idinkuna caroosyaad ku tumanaysiinoo baabuuro 600 kunana waad kiraysateen waxaasoo dhani madaxweyne caqil ismaaciil waa hawshaada waa falaqfalaqtaada waa ceebtaada iyo foolxumadaada adiga ku hoos taalla waxaa kaloo jirta badaand baa jira d a o la yidhaaho entreprise badaandkaasi d a o waxa leh deeqa cabdilaahi cismaan waa xaaska radwaan wasiirka communicationka radwaan cabdilaahi bahdoon waa xaaskiisa ina bahdoon xaaskiisa weeyaan ninkan radwaan ee wasiirka ah xaaskiisa marka waa tel president tel minister de madaxweynihii baa la arkayaa oo laga hoos kacay de iyaguna way yaacayaan iyagaa qadaya de qolo walbiba markeeday rabtaa inay wax angtuugto qolo walbiba markeeday rabtaa inay wax qaado de hawshaasaa jirta ceebtaasaa jirta foolxumadaasaa jirta waxaa jirta gabar kaloo la yidhaaho muna axmed cawleed oo ah directrice administrative financiere gabadhaasi mar allaaliya markay dadku la doonayo in dadka wax la siiyo brimiyadii iyo wax la bixiyo konjee bay baxdaa si ayna dadkuba xaqooga u helin ayna dadkuba waxooga u helin
ayna dadkuba briimkooda uga hadal ayaa iyadiyo directeerka isla yaqaana iyo adjoint constable-ka iyadaa baxda konje maladi bay qaadatay haddadan konje bay kasoo noqotay maladi dadkiina waa bilaa briim saasay u sara taagan yihiin demaalidha waxaa ka baqayan faatixda lagu dhigay caaqil ismaaciil idaacaddii beenta ku sheegaysa waa laga dareer ceebta iyo foolxumadaasaa taalla meel walbood aragtoba afar baa xidhanaysa gacanta isla helaysa dadkiina gaaja u dhimanayaan de ma waxa unbaa loo joogi ma waxa unbaa la daawan ma foolxumada unbaa lagu jiri reer jabuutow aan fadhiga ka kacno wixiina dhacsano dalkani qarkuu ka lushaa halis buu ku sugan yahay dadkii gaajo iyo saxariir iyo silic bay u dhinteen marka xaggee la tagaya xaggee la maraya sharci ma qabanayo dastuur ma dhowrayaan waa kuwa kolbaxaashi dekreeye presidensiyaaladii la sameeyey caruurtiisa ma qabato way ka sarreeyaa shuruucda waddanka oo dhan caaqilka dadkiisu iyo wixii isaga ku xeel dheer iyo wixii etaa baraleel ka socdo sharci ma qabto ummadda kale unbuu sharcigu qabtaa caaqil halkaasaad noo soo fadhiisan ood weliba odhan ciid wanaagsan baan idin leeyahay waxaana dalkiibay ka socdaan ceeb iyo fadeexad ilamaba nacdidba ceeb qofku hadduu inuun ceebta nacayo wiis qabtaa dib buuna u joogsadaa waa adigan soo mataxandi ee soo cidhiirsanaya meel walbi cidhiidhi baad meel walbi doonaysaa inaad ku marto dee kaa yeeli mayna anagu haddeed waan kacnay dee wakaa idaacadda foolxumadaasaa taalla kaamta foolxumadaasaa taalla ceebahaasoo dhan baa yaalla annagu waa kuu keenaynaa meel walbood taagantay annagu waan taaganahay meel walbood raad ka dhigayso annaguna waa kula dhigaynaa caaqil ismaaciil ku talagal waxaan leeyahay ummadda reer jabuutow xaqii wuu ifay gurcudkii waan ka baxaynaa dulmigii waan ka baxaynaa tacadigii waan ka baxaynaa garsoor dhab iyo cadaaladaan ku qanacno ayaa albaabka inoo taagan aan dhexda xidhanno kuwan isdhaafino aan dhexda xidhanno oon isdhaafino daalimiintan haraji aan fadhida waxaan salaamayaa ummadda reer jabuuti ee dulman dal iyo dibad waxaan salaamayaa caaqil ismaaciil oo dulinka u weyn aabaha ka ah ee dalka lagu dumiyey waxaan salaamayaa itaa baraleel otobero kulaame kumbani kulalihii wax waloo dalka soo gala iyo wax waloo meel ay maaragtay ay arsaaqadi taallaba daba taagan ma quusato ma qargoosato qof aan quusan oon qargoosan baan haynaa annagu oo la yidhaha itaa baraleel kumbani kulalihii nafta saarayda ah ee sixirka sir mooday een seexanayna sumalhaadsan ee habeen oo dhan ku foogan waxa xun waa kuwa idinka arkaya caruuraha yagii gabood dowladdan iska calaamada ah een dalkaba iyo dadka waxba ugu filan waa calaamad iyagu waa simple waa protocole wax alla waxay noogu filan yihiin ma jirto waa sample naloo dhigay oo laleeyahay dowlad baa tihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.